hay'adan muslim jaratri ayaa maanta deeqo kala duwan waxay boqolaal dad oo isugu jira arruur haween iyo dad waayeel ah ugu qaybisay qayb ka mid ah degmada Waabari ee gobolka Banaadir iyadoona deeqo ay isugu jireen raashin lacago iyo daweyn ay ugu talagaleen dadka barakacayaasha ku jira xeryaha barakacayaasha magaalada Muqdisho gudoomiyaha hay'adda muslim jaratri adam xuseen salaad oo ka hadlay goobtii barakacayaasha ee deeqda maanta ugu qaybiyeen ayaa wuxuu sheegay inay ka danqadeen dadka soomaaliyeed ee ku dhiban qaar ka tirsan kaamka ay ku soo barakaceen markana ay deeqahan u qaybiyeen isagoo tilmaamay inay sii wadi doonaan deeqaha ay u kaalmeynayaan dadka dhibaataysan ee ku sugan caasimadda soomaaliya muqdisho kaamkan oo muqdisho ku yaallo la yidhaahdo barwaaqo waa kaamka labaad ee kaamka ugu weyn magaalada Muqdisho hadaad arkaysaan situationku iyo arrimuhu caynka yihiin yani waxa weeyaan qofka aad iyo aad baad uga qiroonaysaa markaad aragto caruurtan yaryar iyo dumarkan iyo odayaashan u garanaysaa ee sabaanka ah ee meelaha ay ku jiraan aad arkayso ay u hooyanayaan muddo aad u dheer oo dadka qaarkood ay 10 sano u deganaayeen qaar ay garanaysaa 5 sano u deganaayeen ayay garanaysaa halkan ay ku sugnaayeen xaaladooda haddii aad aragto aad iyo aad bay garanaysaa xaaladoodu ay u liidata hadday caafimaad tahay iyo hadday cunto la'aan tahay labadaba iyo hadday waxbarasho la'aan tahay intaba iminka waa waqtigii roobku way soo dhowdhow yihiin meesha ay ku jiraan waa darki gantaa sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta turkiga oo ku sugnaa goobta deeqda barakacayaasha lagu qaybinayay qaar ka tirsan dadkaasi oo ay ka muuqato duruuf nool xumo ayaa si diirro u soo dhaweeyey deeqahani maanta hay-adda muslim jaratri ay u qaybisay dadka barakacayaasha ee ku jira qaar ka tirsan xeryaha magaalada Muqdisho cabdiraxiin cabdulaahi honkabel tv muqdisho